waxaa maanta magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya iskugu yimid beelaha ku midoobay isbahaysiga Xasoor Hiiraan waxayna ka hadleen arrimo dhowr ah ay ka mid tahay in magaalada Beledweyne doorashada lagu qabanayo aan lagala tashan oo kaliya hal beel ayagoo hadaladooda meeshaas ku soo bandhigay odayaasha iyo haweenka shirka yimid ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa waxaan rabaa reer Hiiraan inay ka tashadanaayooda inay cid walba ay gaarto wixii meeshaas ku yimaado waa taliye ciidan waa maaragtay hay'adii gudoomiye gobol waa maaragtay ku nabadgelyo inay cid walba ay gaarto waa reer Hiiraan markii ay macnaha ka hadalno oo cid walba ay maaragtay u soo istaagtaa xuquuqda ay leedahay oo soo istaagtaa oo beesha xawaadlaha xuquuqda kaligeed ayna qaadan waxa hadda dhibkaas keenayo oo maaragtay yani dagaalkaas keenayo oo qoryahaas la haabanayo keenayo waa maalin kasta aniga kaligay cuno kaligay aan cuno in soo istaago ma suurta geliso waa diidna mid labaad annaga haddaan mudloodna xaqayna maalin kasta wax la siiyaa xawaadle waa diidnay annagu in xaqayna mar kasta malak la siiyo waa inaan mudloodna waxayna anagu qaadanaa on kulleenaha beesha weeyo annagu kaligayna aan qaadanaa abtinimo waa noo cisay waaye waa naga xishoo diideen nafta dhanay noo keeneen waa ku dhibanahay inaan maaragtay waxayna xaqayna beesha mudloodana inaan rabo waxaa ka jira gobolada Hiiraan galgaduud dagaalo beeleed oo wax micna ah ay soo kordhinayaan in dad ku dhinta moogiya aanay jirin shalay waxaa ka dhacay deegaanka Kabxanley weerar qaawan oo dad beeraley ah lagu qaaday haddana col dhurasho iyo dhibaato laga wado oon ognahay deegaanka la yiraahdo Codowagle in lagu aruurinayo ciidamo la rabo deegaamadaas iyo beerahaas inay dhibaateeyaan waxaan leenahay beesha wada oo awalba Hiiraan qaska ka waday ha joojiyeeno waana isbahaysiga Xasoor Hiiraan si adag buu cambaareynaya waxaan meesha horta inaan baaq nabadeed aan uga jeediyo walaalaha reer Hiiraan oo runtii aagaas Kabxanley hadda dhibaatada u dambeeyay midka u dambeeyay midka la sii wado colaadaas meesha hadda ay joogto waxaan ka codsanaynaa walaalo horta in lagu joojiyo cidii doonta ha wada dagaalkaas cid gaar eedayn mayna laakiin meesha hadda ay joogto fadlan ha lagu joojiyo walaalahaas Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan wax ka degan waa u naseexaynaynaa gobolka iyo dadka deegaanka dhibaatada ha ka daayaano waxaan leenahay aqliga ha shaqeeyo cilmiga ha shaqeeyo alla ka cabsiga ha shaqeeyo darisnimada iyo dadka waxa ka dhaxayso ha ilaaliyo marka waxa dhibaato ah hadda fiiri colaada gobolka Hiiraan ka socoto waxay ka socotaa Matabaan waxay ka socotaa Abaaley waxay ka socotaa Deefo waxay ka socotaa Kabxanley intaas nabadgelyo la'aanta ka socoto waa hal qabiil waa qabiilka Xawaadle la yiraahdo bas yaa intaasoo qabiil ah jifooyin baa dago jifooyinka dago waxay sulka dhulka laga dhigilaya waa qabiilka Xawaadle gabagabadii isbahaysiga Xasoor Hiiraan ayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkooda waxay la wadaageen warbaahinta raxiim warmurtiyeed ujeedada bayaan ku aadan arrimaha Hiiraan isbahaysiga beelaha ku midaysan nabadda sinaanta cadaaladda iyo horumar raadinta gobolka Hiiraan waxa uu cadeynayaa inaysan raali ka ahayn arrimaha ka socda gobolka Hiiraan maadaama uu gobolka u qaybsan yahay laba qaybood oo kala ah bari iyo galbeed ayna bulshada iyo dhaqaalaha ugu badan jiraan xagga galbeedka gaar ahaan xagga galbeedka halka dulmiga iyo cunsuriyadda ay ku kooban tahay bariga taas oo ay geed fadhi u yihiin qabqablayaasha iyo mooryaanta beeshaas waxaana ku midaysanahay qodobadan soo socdo kow isbahaysiga waxa uu taageersan yahay xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble labo hanaanka doorashada iyo habraacyada la saxiixay ee dalka saddex hogaanka maamulka Hirshabeelle oo aan anagu dhisanay oo raalina aan ka nahay nasiib daro Xaqsoor waxa ay ka digaysaa cawaaqibka ka imaan doonta waan iyo wadahadal kaste aysan ogeyn oo lala galo koox yar ama beel gaar ah maadaama ay ka yihiin Xaqsoor Hiiraan 85% madalaada siyaasadeed ee Hirshabeelle iyo federaalkaba
waxaana leenahay cid walba oo ku howlan gogoshaas guracan oo ay hormuudka u yihiin qaar ka mid ah maamulka Hirshabeelle ha ku kadsoomina ee ka jooga wadadaas qaldan. Isbahaysigu waxa uu soo dhaweynayaa doorashada golaha shacabka ee gobolka Hiiraan in lagu doorto galbeedka magaalada Beledweyne oo ah meel amni ah, dowlad jacayl iyo bisayl badan ba ka jiro. bulshaweyntaasi waxay ka niyad jabsan yihiin tabashana ka qabaan wax ku darsiga bariga magaalada Beledweyne. Cabdifataax Xaaji Diinle, warbaahinta Summit.